bismillaahi raxmaani raxiim ma kulanti wacana wanaagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan kuna soo dhawaada warka telefishinka s b c oo idinkaga imaanaya stuudio uu ku leeyahay magaalada tan garowe. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenna haddii uu rabbi idmo waxaa ka mid a: madaxweynaha soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha jabaan oo ka wada hadlay iskaashiga labada dal; ciidamada somalilan ee burco oo xiray shaqaale ajaaniba; ammaanka degmada dhuusamareeb oo si buuxda ula wareegeen ciidamada amisom; banaanbax looga soo horjeeday go'aankii dowladda soomaaliya ee diyaaradaha oogsmaaya ka dhacay; wasaaradda xanaanada xoolaha puntland oo bilowday daweynta xoolo gaaraya 3 milyan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna, hase ahaatee haatanna warkii oo fidsan. Waagaag aan ku bilownayo, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe ayaa ka wada hadlay iskaashiga labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo jooga dalka Jabaan oo kaga qayb galay shir weynaha 7-aad ee horumarinta Afrika ayaa wada hadallo laba geesooda kula yeeshay magaalada Tokyo ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe. Wadahadalka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Shinzo ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga, shaqo abuurka dhallinyarada, maalgashiga beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, tababarka ciidanka booliska iyo taageerada ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale isdhaafsaday aragtidooda ku aadan kamira dhalinta qorshayaasha wadajirka ee Afrika iyo Jabaan ee lagu jaangooyay muddada 3 sano ee soo socota, iyo sidii maalgashiyaasha u dhashay dalka Jabaan ay ugu soo dhiiran lahaayeen inay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wadaagay ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan guulaha muuqda ee shacabka iyo dowladda Soomaaliya ka xaqiijiyeen muddadii la soo dhaafay, iyo weliba doorka hogaamiyeed ee ka qaadan karaan kobaca dhaqaale iyo weliba isku xirnaanta dalalka gobolka. Waxaan rabaa, ayuu yiri madaxweyne Farmaajo, inaan kaaga mahadceliyo adiga iyo shacabkaaga Jabaan soo dhaweyntii diirranaad aad noo samayseen aniga waftigeygii muddadii aan halkan ku sugnayn. Waxaan abaal ugu haynaa Jabaan taageerida tooska iyo weliba midda dadban ee la garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Jabaan ayaa xusay muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay barnaamijka iskaashiga labada geesood ee Jabaan iyo Afrika, isagoona uga mahadceliyey madaxweynaha Soomaaliya iyo waftiga hogaaminayay kasoo qaybgalka madasha iyo weliba qorshaha wax ku oolka ee bandhigaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale ku bogaadiyay dowladda federaalka Soomaaliya horumarkay ka gaartay dowlad wanaaga iyo dib u habeynta dhaqaale iyo ciidamada qarabka, sida waxauna ballan qaaday inay Jabaan mar walba ay garab taagnaan doonto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta S B C, Boosaaso. Wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ayaa bilowday daweynta xoolo gaaraya 3 milyan. Warbixintan waxaa noo egaya wariyeena Maxamed Saalax. Waa neefkii ugu horreeyey ee la daweynayo 3 milyan oo ah xoolaha nool ee Puntland oo maanta ay daweyntoodu ka bilaabatay guud ahaan gobollada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa dawada ku duray neefkan. 2 milyan oo ka mid a xoolaha nool ee Puntland ayaa laga daweynayaa dulinka, halka 1 milyan oo kalena laga daweynayo cudurrada guud, waxaana daweyntan gacan ka geysanaysa hay-adda FAO, sida ay sharaxayaan agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland Ibraahim Xareed iyo siihayaha agaasimaha waaxda caafimaadka Sadiiq Cabdulaahi. 40 kooxood waxay ka howlgalayaan dhammaan gobollada Puntland, gaar ahaan meelaha ay xooluhu ku badan yihiin. Xoolaha la daaweynayo mudana madaxweyne waa 3 milyan. 2 milyan oo ka mida waxaa laga daaweynayaa cudurka dulinka, 1 milyanna waxaa laga daaweynayaa cudurrada guud. Ujeedka oo laha daaweynta xoolaha waxaa weeye in caafimaadka xoolaha kor loo qaado. Mashruuca waxaana ka qaybgalayaa xirfadley kala duwan oo ah dhakhaatiir, kalkaaliyaal caafimaad, auxiliary waxa la yidhaahdo, kaws baa ka qaybgalaya. Waxaan ka mamnuucnay wasaaradda in ay ka howlgalaan nin aan profession ahayn. Dhankiisa, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland Siciid Cismaan Fiisigis ayaa la dardaarmay dhakhaatiirta iyo xirfadleyda xoolaha daweynaya. Waxaa laydinka rabaa mas-uuliyadda laydin diray sida ay tahay inaad uga soo baxdaan. Waxaa laydinka rabaa daawadaas aad qaadaysaan ee xoolaha ku isticmaalaysaan waa daawo qaali inuu ku ah, ma inagu ma samaysano. Daawadaas
ama waa in xoolihii loogu talagalay lagu isticmaalo oo lagu daaweeyo ama waa inay noo soo noqotaa oo muxuu ahaay bakhaarka ama stoorka aynu lahayn dib aynu ku soo noqotaa waxaa loo baahan yahay inaad dadka soo dhaweysaan inaad dadka la talisaan wixii cudurraa oo aanay aqoon dadku aada u sheegtaan oo tirada cudurka nooca iyo noocaas haddii aad aragtaan noo imaada aad arkaysaa reer arigii ka dhimanayo oo sambab ka laynayo iyo reerkii la degana arigooda caafimaad qabaan haddaad baartaan waxaad arkaysaan reerkaa arigooda caafimaad qabaan waa reerka arigooda horey loo tallaalo labada neef ayaa ka mid a 3 milyan ee xoolaha ee puntland ay maanta daweynteeda bilowday madaxweyne ku-xigeenka ayaana xoolahan tallaalay waxaa la filayaa inay socoto ilaa iyo bisha oktoobar xoolaha waa isha ugu weyn ee ay dadka soomaaliyeed ka helaan dhaqaalaha sida uu bahda caafimaadkaba ku booriyey madaxweyne ku-xigeenka puntland axmed cilmi cismaan karaash xanaanada xoolaha ama xooluhuba waa lafdhabarta soomaalida shidaalka carabta ama meelaha maxaydii wadamada hore u maray ama kuwa shaashta ah waxay ku faanaan shidaaladoodii waxooday ka helaan inkamka innagu runtii waxaynu ku loolnahay ama dakhli ka hellaa ama kuba nool lahay waa xoolaheenna ama cad baynu ka cunnaa ama caanaynu ka maallaa ama waynu iibsannaa ama harag baynu ka waxaynaa wixii inkama iyo wixii nool lahay iyaga ayaynu ka hellaa marka waajib bay tahay aadna ugu faraxsanahay in maanta daahfurka tiimamkan baxaya aan maanta u daahfuro daweynta xoolaha ayaa waxaa la socda wacyigelin la siin doono xoolo dhaqatada taasi oo ay ka mid tahay in cadkooda iyo caanahooda aan la cunin muddo 7 beri ah kadib marka la daweeyo maxamed saalix s b c garowe ammaanka degmada dhuusamareeb ayaa si buuxda waxa uu la wareegay ciidamada amisom warbixintan waxaa noo eegaya cumar buule taliyaha ciidamada amisom iyo saraakiil kale oo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta ee midowda afrika oo gaaray magaalada dhuusamareeb si ay qayb uga qaataan dadaalada adkeynta amniga caasimada dowlad goboleedka galmudug iyo goobaha lagu qabanayo shirweynaha dib u heshiisiinta galmudug wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed abuukar islow ducaale oo kulan la yeeshay taliyaha ciidamada ayaa sheegay in socdaalka saraakiisha uu qayb ka ahaa dadaalada lagu ballaarinayo hagaajinta amniga si dhammaan bulshada galmudug ay magaalada ugu joogaan nabad iyo kalsooni ciidamo ka socoto amison uu horkacayo taliyaha koowaad ee amison iyo saraakiil kale wuxuuna daba socday isbuuc kahor halkan waxay ku yimaadeen sidoo kale booqasho booqashaasna waxay sidii u kurgeli lahaayeen sida halkan imaan lahaayeen uu qayb qaadan lahaayeen hanaanka geedi socodka dibudhiska maamul goboleedka galmudug sidoo kale waxaan ka hadalnay ayaga iyo ciidamada qalabka sida qeybahooda kala gedisan sida wada shaqeyn lahaayeen ayaan ka wada hadalnay waxaan rabnaa ciidamada amison inay goobjoog ka noqdaan geedi socodka dibuheshiinta inay arkaan inka halkan ay ka dhacdo doorasho xur oo xalaal ah senator jawaahir axmed cilmi iyo xildhibaan cabdixakiin macalin axmed ayaa labaduba waxa ay soo dhaweeyeen jawaabta ay dowladdu ka bixisay codsiga guddiga dib u heshiisiinta ee ahaa adkeynta amniga galmudug waxaan runtii aad idinkaga mahad celinaynaa dhiiggiinna iyo dheecaankiinna inaad u huraysaan sidii dadka soomaaliyeed amni ay u heli lahaayeen sidii dadka soomaaliyeed nabad ay u heli lahaayeen sidii horumar u samayn lahaa dalkeenna iyo dadkeenna waan idinkaga mahad celinaynaa waan idiin haynaa abaalkaas waan idiin hayn doonaa insha allah haddana waxaad timaadeen goob cusub iyo deegaan cusub oo laydinka sugaayey oo laydinkaga baahan yahay waxaan dareensannahay inay dee joogitaanka halkan ay joogaan ciidamadaas inay magaalada iyo deegaanka u soo jiidi karaan indho kaleeto iyo aragti kale iyo dad kale oo kusoo dhiiran kara meeshaan sidii xildhibaanku u sheegay guddoomiyaha amni darro amison loogu yeero ma ka jirinin laakiin waxa aan rabno inaad nala daadiisaan ama nala kobcisaan waxa waaye dib u heshiisiinta dib loogu samaynayo reer galmudug oo lagu khilaaf saarayo maamulkii galmudug iyo maxaa la yidhahdaa dib u doorashadoodii labaad ee reer galmudug inaad nagala qayb qaadatiin kaalintii muxuu ahaa amison iyo kaalintii muxuu ahaa hiil walaal ee dhammaan aad nagala qayb qaadatiin nala daadiisiin geedi socodkaas taliyaha ciidanka amison qaybta ka howlgalaysa dhuusamareeb gaashaala dhexe cusmaan
iyo taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka xooga ayaa labaduba balan qaaday in ay ka shaqeynayaan sidii ay ugu guuleysan lahaayeen dadaalada dawladda federaalka ee dib u heshiisiinta iyo dhismaha galmudug dhameystiran. Dadka reer galmudug iyo dadka reer Jabuuti xiriir fiican baa ka dhexeeya. Heshiiskan waa heshiiskii Jabuuti lagu soo saxay si loo implementan lahaa. Waan ka qayb gali doonaa wixiina la weydiisto hadday tahay qabanqaabada shirka iyo hadday tahay dagaalka la shabaab diyaar baan u nahay. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ognahay shaqooyinka ay ka soo qabteen ciidamada Hiil Walaal Hiiraan iyo siday u taageereen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka shacabkaaba. Annaguna intii oo kale aan rajaynaynaa inay nala qaban doonaan hadday tahay amniga gudaha ee gobolka iyo degmada shirka lagu qabanayo. Cumar Buule, SBC TV, Muqdisho. Banaanbax looga soo horjeedo go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ee diyaaradaha ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo. Warbixintan waxaa noo eegaya wariyeena Faarax Sahal Cumar. Banaanbax looga soo horjeedo amarkii ay dowladda federaalka ku soo rogtay diyaaradaha imaanaya iyo magaalada Kismaayo ayaa maanta ka dhacay magaalada Kismaayo. Dibadbaxayaasha ayaa watay boorar ay ku qoran yihiin hal ku dhigyo kala duwan oo ay uga soo horjeedaan go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya dhawaan ka soo baxay. Banaanbaxan oo ay soo agaasimeen maamulka Jubbaland iyadoo banaanbaxan ay ka qayb qaadanayaan boqolaal qof oo kala duwan oo ay ka mid ka yihiin ciidamada baambeyda dhallinyarada iyo bulshada rayidka ah. Banaanbaxayaasha oo xiray wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Kismaayo iyagoo hakad geliyey isu socodka gaadiidka kala duwan. Waxaana warfidyeenada la hadlay intii uu socday banaanbaxa gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Tima Jilic ayaa sheegay in ay muhiim tahay in dowladda federaalka Soomaaliya in ay tixgeliso dhawaaqa ka soo yeeray shacabka Jubbaland. Waxaan rabnaa marka qaylada ka soo yeeraysa magaalada Muqdisho oo la leeyahay maamul baa loo samayn doonaa aan kooda ahayn. Maxaad ka leedihiin kaas? Diyaaraddii yarayd oo innaga inoo adeegaysa in la yidhaahdo haddaynan xamar marin ma iman karto Kismaayo, maxaa ka tiraahdeen? Waxaan rabnaa annaga Jubbaland horay u socotay, sharwuuc bay samaysatay, maamul bay dooratay, madaxweynay dooratay, baarlamaan bay dooratay. Madaxweynaha la doortay oo Jubbaland waa maqlayseen maalintii la doortay hadalkii uu yiri oo u soo jeeshay dowladda federaalka. Haddii intaa Ilaahay ku anfaci waayo anfac dama ma leh. Waa la hadlay, wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin inay wada hadlaan, inay tahay dowladoodii, nimanka meesha ka taliyana madaxdoodii inay yihiin, inay soo dhoweynayaan. Ilaa hadda kalma quusan annagu waxaan is leenahay oon doonaynaa inay ka soo qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha. Mas-uuliyiinta xamar joogta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan rajaynaynaa inay ka soo qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadweynaha banaanbaxa sabeynhayay. Annaga usoo banaanbaxnay oo iskuulaadka ugu soo tagnay maanta waxaa rabnaa madaxweynaha inuu naga qaado cunaqabeedka nagu hayo oo diyaaraduhu uu noo fasaxo. Maalin horeed adaa kuusoo banaanbaxna, haddana waa u jeedaa adaa cunaqabeedna saartay. Madaxweynu waxaa kaga baahanay inaa noo fasaxid. Waxaan ambaaraynaynaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Farmaajo waxaan u sheegayaa, waxaan nahay dadkii taageeray, waxaan nahay dadkii ugu shubay inuu maanta nagu joogjoogsado, inuu yidhaaha diyaaraha ilaa Muqdisho ay soo maraan Kismaayo imaan karaan. Waa nagu gardaraba waaqaanaa. Annaga waxaan nahay dowlad isku duwan, dadweyne isjecel, annagaa dooranay madaxweynaheena, annagaa raalli ka ah intaa dad ah ayaa isku soo baxay. Waanaga gardaradan danaha guud dadka Soomaaliya inaa fiiriso ayaa ku waraysan jaalla madaxweyne. dowladda federaalka waxay ku timid rabitaanka shacabka, waxay ku fadhidaa rabitaanka shacabka, waxaa doortay xildhibaanadu shacabkii soo saaray. Hadday noloshoodii diideen madaxweyne Farmaajo oon shalay soo saarnay, hadduu maanta noloshanadii diinay rabitaankii ma kala noqonay? Dhowaan ayaa ahayd markii uu go'aan ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka oo ahaa in diyaaradaha qaada rakaabka markii ay Kismaayo ka soo duusho in ay imaato Muqdisho ama markii ay u duulayso gobollada kale in ay sii marto garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho
taasoo ay dadku ku macneeyeen in ay tahay cunaqabateen xagga duulimaadka ah iyo xayiraad, taasoo xukuumadda federaalka ay ogol leedahay si ay ula socoto dhaqdhaqaaqyada gobolkaasi. Dhowaan ayaa ahayd markii maamul goboleedka Jubbaland ay xireen garoonka diyaaradaha iyo wadooyinka muddo 2 cisho ah intii ay socotay doorashooyinka sababa la xidhiidha amniga. Faarax Sahal Cumar, raadiyaha iyo TV-ga caalamiga ah SBC, magaalada xeebeedka Kismaayo. Ciidamada Somaliland ee magaalada Burco ayaa xiray shaqaalo ajaaniba. Warbixintan waxaa noo eegaya wariyaheenna Ayaanla Cabdullaahi Jaamac. Halkani waa meherad dhawaan la furay oo lagu magacaabo Warsan, iyadoo lagu sameeyo cuntooyinka kala duwan ee Itoobiyaanka ah. Saaka ayaa ciidamada Bileyska gobolka Togdheer ka xidheen qaar ka mid ah shaqaalihii ka shaqeynayay xaruntaasi oo ahaa ajaanib Itoobiyaan ah. Telefishinka caalamiga SBC ayaa wax ka weydiiyey mulkiilaha meheradani sababaha loo xidhay shaqaalaha meheradani ka howlgalayay. Walaahi walaalo, waxaan nala soo gudbaanaaday horta saaka soo abaara 11-nadii meelahaas ayaa lagu soo galay meherada sifo sharci darro ah. Markaas waxaan anigu waan ka baxay meherada, qolo shaqaalaha baa joogtay, dadka joogay gebigooda waxay ahayn dad wada shaqaala, weliba dad ajaanib oo fara badan, dadkii kastamarka haya wax iibsanayay. Marka qolo waxaa soo gashay askari iyo wadaada, marka waxaa la xidhay qaar ka mid ah shaqaalihii joogay meherada, qaar ka midna waa la aflagaadiyay, waa loo cagjubleeyay. Inaan reception-ka joogtay indhaha dhuuf lagaga tufay, oo iyadiyo dadkii kale kastamarkay wax iibsanayayba way sheegeen ma jirto safa sharciya ama warqad cadeyna naloo keenay oo meel naba ka socota meesha doonta haato la oranayo. Dee kiis noocaasa ayaa laydinku haystaayo, dee waad xidhintihiin ama wax dee toos oo sifa sharciya naloo soo maray ma jirtaba. Maxaad markaad kaasanaysaa dowladda? Waxaan ka codsanayaa dowladda in kiiska meheradayda lagu xidhi degdeg looga soo jawaabo, iyo weliba caqaladan loo geystay meheradayda iyo sumcadarada meherada loo geystay, iyo dadka ajaanibka ee loo cagajugleeyey ee la aflagaadeeyey ee la xidhay ee maxay iyo karaamada meheradayda lagu ciyaarayba. Sidoo kalena mid ka mid a dadkii ka cunteynayay ayaa isna noo sheegay sida ay xaaladdu ahayd waqtigii la xidhay shaqaalaha meheradani. Aad u weyn waxa weeyaan dee niyad u hilmaysid wixii da haddana waxa weeyaan inaad dee haddad controlis bulshadaada, dee inaad xeer aad dee system aad u marto aad samaystaa. Iminka waxa dhacday markii noo soo geliyeen waxlaali waxay ku xidhan yihiin warqad waarana ma jirin, markaas siman nagu adkaysan karayna waxyaala noocana. Ganacsigeennu hoos buu burburayaa, dadkiina way ka wada yaacayaan, niyadna u hilmayno, ganacsigeennanu ka sii jeedaynaa. Waxa weeyaan magaaladu iyo horumarkeeda zero baa laga dhigaya. Dhanka kale, waxaan isku daynay inaan la xidhiidhno isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer oo ay hoos tagaan wadaadada guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolkani Togdheer oo lala xidhiidhinayo xadhigga shaqaalaha, balse waxa aanu tagnay xarunta wasaaradda oo albaabadu u laaban yihiin. Ayaan leh Cabdullaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco. Diyaaradda falay cadde ayaa muddo kadib duulimaad cusub ka furtay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, sida warbixintan noogu eegayo wariyaheenna Cabdiqani Boos. Diyaaradda duulimaadka falay cadde ayaa duulimaad cusub ka bilowday muddo kadib garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, iyadoona sidoo kaleba isbuucii dhowr jeer duulimaadyo kala duwan ka samayn doonta qaar ka mid a garoomada Puntland. Daafurka duulimaadkan cusub waxaa goobjoog ka ahaa maamulka garoonka diyaaradaha Boosaaso iyo mas-uuliyiin kale. Maamulaha diyaaradda falay cadde ee Puntland, Cabdifataax Cabdiqaadir Roble, ayaa faahfaahin ka bixinaya duulimaadyada ay sameynayso diyaaraddu. Waxaana maanta aanu duulimaadkii ugu horreeyey ee back up-ka ahaa oo aan ku soo laabanay magaalada Boosaaso, iyadoo aan khamiistiina nimi magaalada Garoowe. Duulimaadkaygana waxa weeye waa 4 maalmood, waa maalinta Sabtida Boosaaso iyo Garoowe oo ay kala aadayso state-ka, midba state-keeda caadi u aadayso. Maalinta Isniinta ana waa Garoowe, schedule-kayga caadiga ana waxa weeye waa maalmaha Isniinta iyo Arbacada iyo Khamiista oo ah Geyga Puntland. Waxaana dadka ugu hambalyeynaya Geyga Puntland jooga inaanu keenay diyaarad aad u cusub oo kuraasteeda iyo conditionkeedaba intaba aan soo jeeg ab ku sameynay wasiirkuna hore uga hadlay. Anoo ku hadlaya afka maamulka falaacadda ee All Company, waxaana bishaareynayaa dadka Puntland jooga, waxaan rabnaa inaanu noqono faleydka ama diyaaradda ruutka Geyga Puntland sida saxda maalinlaha oo isbuuca dhan kaamilka inaan u nimaadno.
waxaan aad iyo aad aanu ku hambalyeynaynaa inuu ku hambalyeynaynaa inaa diyaarad jad ah oo cusub oo fokor sementi ah oo siidkeeda VMB ah oo business class leh oo dee kabtanadeeda iyo kruugeeda iyo shaqaalaheeda intaba waxay u helan yihiin inaa dadka aanu si wanaagsan oo xushmad ku jirta aanu ku soo dhaweyno. Halkana Boosaaso haddeer waxaa noo jooga ninka la dhaho Sheekh Xuseen Garaadka, isagaa hadda DG-ka meeshaan oo jooga Boosaaso, isagaana lagala xiriirayaa wixii hawl socda ama xafiiskiisa ama airborka wixiisa. Qaar ka mid a shacabka ee maanta soo qaaday keentana garoonka diyaaradaha Boosaaso ayaa aragtidooda ka dhiibtay duulimaadkan cusub ee diyaaradani ay bilowday. Waxaan ka soo duulnay Muqdisho tu Boosaaso flight cadde, runtii wuxuu ahaa safar raaxo badan, servis wanaagsanna waan helnay. Runtii waan ku faraxsannahay. Dee maanta wixii ka dambeeyana waxaan idinku ogyahay falaacate airways. Marii ku-xigeenka garoonka diyaaradaha ee Boosaaso Cabdixamiid Yuusuf Muuse ayaa dhankooda sheegay inka dowlad ahaan ay ku faraxsan yihiin in diyaaraddan ay duulimaad cusub ka bilowday Puntland, gaar ahaan Boosaaso, islamarkaana ay la shaqayn doonaan. Xafladdan waa xafladii furitaanka diyaaradda falaacadde oo dib ugu soo celisay duulimaadyadii ay isku xiraysay Puntland iyo daafaha kale oo caalamka sida Nairobi, Muqdisho. Maamulka garoonka ee cusub ee Boosaaso waxa naga go'an inaan soo dhaweyno diyaaradaha oo dhan una khidmayno, sidoo kalena waxa laga bedelay nidaamkii aeroboorka uu ku shaqeynayay, wax badan baa laga bedelay, waxaas badan oo sahlaya amniga aeroboorka inuu noqdo mid lagu kalsoon yahay, diyaaraduhuna ay ku kalsoon yihiin. Sidoo kale waxaanu soo dhaweynaynaa baaqna u direynaa diyaarad kasta oo u baahan inay ka shaqo gasho Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, inaanu u diyaarinay service kasta oo dhammaystiran. Diyaaraddan ayaa hore uga shaqayn jirtay garoomada Puntland, balse muddo kadib oo hakad ay ku jirtay duulimaadyo cusub ayay dib uga bilowday garoomada Garoowe iyo Boosaaso. Cabdiqani Boose, SBC Boosaaso. Munaasabadda lagu daahfurayay mashaariic laga hirgeliyey kolleejka degmada Galdogob ayaa lagu qabtay degmadaasi. Warbixintan waxaa noo eegayay wariyeena Cabdulaahi Cabdikariin Takar. waxaa xarunta kolleejka degmada Galdogob lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayay mashaariic cusub oo lagu soo kordhiyey kolleejka, iyadoo la horumariyey qaybaha kala duwan ee kolleejka ay ugu horeyso qaybta chiefka. Sidoo kale waxaa munaasabadan lagu dhagax dhigayay mashaariic cusub ay ka mid yihiin xafiisyo, fasallo cusub iyo musqulo. waxaa munaasabadan kasoo qayb galay waalidiin, culimaaudiin, gudoomiyaha waxbarashada degmada, nabadoonno, qurbajoog, ururada kala duwan ee ka dhisan degmada, xubno ka socday hay-adda Aya Foundation, ardada wax ka barata kolleejka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. ugu horeyna waxaa munaasabadan furay Dr. Axmed Xasan Ciise oo ah madaxa boorka kolleejkan. Meeshan hadda aynu maanta joogno waxaa la furay, waxaa la dhisay 2003 baa qaybtan koowaad waxbarashada la dhisay, 2005 qaybta kale masaajidka iyo jiifta lagu daray, waxaana xariga laga furay oo waxbarasho lagu sameeyey oo kolleejkii agoonta lagu xareeyey 2013. muddadaas 7 sano waa u furnaa. 2 sano sanadkii wixii ka horreeyeyna afraad muxsiniin ah ayaa gacanta ku hayay, oo ayagu jeefkooda iyo waalidiinta iyo wixii laga helo kolleejka ku socday. laakiin 2 sano ee dambe waxaa soo galay dad kale oo ayaguna muxsiniin ah, dad deegaanka oo dhallinyaro ah oo urur iyo gruub leh oo la yiraahdo Aya Foundation ayaa soo galay. waxay markii horeba sameeyeen deydka inay wareejiyaan, markii dambena waxay sameeyeen inay taageeraan oo lacagta iyo qarashaadka ku socda qayb ka mid a ay bixiyaan, taasoo culays ka qaaday waalidiin fara badan. markii labaadna waxay galeen gudaha, waxay diyaariyeen qolalkii, waxay diyaariyeen qaybtii jiifka, waxay diyaariyeen masaajidka. tilaabadii saddexaadna waa midda sanadkan ay qabteen oo lagu talagalay meeshan inay noqoto meel tusaale ah. sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Dr. Cabdifataax Cardeef oo ka socday hay-adda Aya Foundation. qorshaha aanu aan ka leenahay waxa weeye oo intaas oo dhan aan ugu soconna dadkeenna danyarta ah oo agoonta ah iyo kuweenna kaleeto oo waxbarashada raba inay helaan hooy qurux badan, nidaamsan, horumarsan, u adeega horumar ka muuqdo maskaxda ilmuhu meel ay ku dhismi karto. qofka ibni aadamka ah haddii cilmigo dhan halkan lagu soo dhoobo, laakiin morally aad u tahay, maskax ahaan aad u tahay qof niyajabsan u tahay,
waxaan lagu wado kuma geli karaan marka hadda anaga waxa ugu muhiimsan waxa weeye in halkan waxa loogu yimaada ay noqoto wax qurxoon waxbarashadu waa furaha horumarka haddaan doonayno horumar haddaan doonayno inaannu xadaarad samayno haddaan doonayno thaqaafadeennu inay kor gaadho waa inaan tacliinteenna dhisnaa weliba tacliinta guud marka laga soo tago agoonta iyo danyarta iyo ubadka waa in si gaara xoogga loo saaraa iyo haweenkaba sidii loo horumarin lahaa taa guud ahaan waxaan leeyahay reer Galdhogob oo ganacsato ahaan iyo siyaasiyiin ahaan iyo dhammaan mas-uuliyiintu waa inay isagu kala harin insha allah waxaad tihiin dalkan dadkii wax ka bedeli lahaa suma wallaahi annaga dadkeena bedeli lahaa waa idinka hadba hadafkiinu siduu noqdo unbaad noqonaysaa waxaan ka codsanaynaa maamulka inaad mid walba jitaabisaan ma macalin waxaa rabtaa dhakhtar ma waxaa rabtaa inaad askari kornayla noqotid ma waxaa rabtaa inaad injineeriya noqotid ma waxaa rabtaa inaad akademik noqotid ma waxaa rabtaa inaad ganacsi noqotid ardada maskaxda waxbaa ka guuxaya laga soo saaro runtii galabta wax lagu farxaa meeshaan ka muuqda dhallinyaro qurux badan oo waxbaranaysa oo dalkoodii jooga oo si fiican wax u bartay oo ay ka muuqato wax lagu farxo runtii baa ka muuqda halkan waxaan leeyahay qolada ayana waxaan kaga tegayaa waxbaad qabateen waxaad qabateen haawana waa ka hadashay annagana indhahayagay ka muuqataa waa intaasoo aad ula sii dhowaataan intay munaasabaddani socotay ayaa waxaa ardada kolleejku ay ku soo bandhigeen qaar ka mid a waxyaalaha la baray ugu dambeynna waxa goobta lagu dhagax dhigay mashaariicda cusub ee lagu soo kordhin doono kolleejka cabdullaahi cabdikariin takar s b c xarunta labaad ee gobolka mudug Galdhogob shacabka soomaaliyeed ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey ku guulaysiga dacwadda badda ee kenya iyo soomaaliya u dhexaysa warbixintan waxaa noo egaya wariyeena cabdirashiid sandheere iyadoo sagaalka bisha sebteembar lagu ballansan yahay in dacwadda badda soomaaliya iyo kenya u dhexayso ay dib u furanto ayaa waxaa arrinkaas aragtiyo kala duwan ka dhiibtay shacabka ku dhaqan caasimadda muqdisho shacabka ayaa waxay rajo wanaagsan ka muujiyeen in soomaaliya ee baddeeda ay dib u soo ceshan doonto maadaama ay iyadu leedahay dowladda soomaaliya ayaa dacwadda ku aadan baddeenna waxa ay ka qabtaa kalsooni buuxda waxa ay maxkamadda marka ay furanto ay ka rajaynaysaa in natiijo ay ku qancaan shacabka soomaaliyeed ay ka soo baxdo badda soomaaliya oo ay kenya ay muranka soo gelisay ayaa waxa ay xigtaa xagga dhulkeena waxaana matalaya dowladda soomaaliya qareenno heer caalami ah iyo sharciyaqaano soomaaliyeed maxamed cabdi ismaaciil iyo axmed cali oo labadaba ka mid a shacabka ku dhaqan caasimadda muqdisho ayaa ugu horeyn waxa ay ka hadleen badda ee soomaaliya ee leedahay ee muranka gelisay dowladda kenya wallaahi niyow waxyaalaha la yaab kale damaca kenya hortadee wax la qaadan kara maaha waxa weeye kenya dee nabad ilaalin bay noogu tahay hase ahaatee inay iska caashaqdo dhulkii soomaaliyeed de wax dadku qaadan kara maaha waana baayasnimo in laga aamusaa waxa weeye innagu dee dal nabad ilaalin laynoo geeyey dhulkiisa kuma murun karo waxaana u malaynayaa haddii dee ay siibo joogi lahayeen waddanka ku wada murun lahay marka waanu garab taaganahay anagu dowladdeeda waxaan horta saddex farimood baan dirayaa arrintan fari waxaan diray madaxweynaha madaxweynaha waxaa leeyahay madaxweynaha mudane madaxweyne arrintaasi ciyaaray kuwa noqon madeeni dhulkeeni ka soo celin kenya kenya farin baan faraya waxaan leeyahy waxa iga hadday faraha ka qaadi weydo dagaal libaax baan ku soo ceshan doonaa soomaalida waa mid ilaa raas caseer ilaas kambooni waxa iguma soo ceshana cidna maanta laguma qabsan karto maxkama waxaynna maxkamadan ku qaadanaynaa cabdishakuur xuseen maxamed oo ah wariye qora ah ayaa dhankiisa waxa uu ka waramayaa soomaaliya ee dareenka ay ka qabto badda in dib loogu soo celiyo gacanta soomaaliya waxaan maanta dareemayaa dareen runtii aad u xanuun badan maal haddiiba lasoo hunguriyeyey qayb ka mid a dalkayga hooyo waxay la tahay anigoo jirkayga qayb ka mid a la yidhi waa la goynayaa ama waa la qaadanayaa taasina suurtagal ma aha waxaan runtii xaqiijinayaa maanta inaan dareemayo sida qof waalidkiisa walaalihiisa iyo dadkiisa o dhan ay laadeen oo ehelkiisa o dhan ay dhammaadeen sababtoo ah dalkayga hooyo waa qayb aniga iga mid a waa qayb aanan ka tanaasuli karin waxaana runtii aad ugu bogaadinayaa dadka soomaaliyeed ficilkooda wanaagsan iyo aragtidooda wanaagsan ee ku aadan sida ay baddooda u difaacan lahaayeen sida ay xagga ay u leeyihiin inay dalkooda dadkooda ciiddooda iyo baddooda difaacdaan ay u muujiyeen baraha bulshadana dabcan waxaan aad u arkayna dad badan oo soomaaliyeed oo aragtiyo wanaagsan runtii arrintaas ka dhiibanaya daahir jaamac faarax iyo zakariye oo labadaba ka mid ah
dhalinyarada wax ka barata magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka warmayaan natiijada ka dhalan karta dacwada u dhaxeysa Soomaaliya iyo Kenya. Wallahi way iska cadahay, way cadda arintaasi, waayo wareegii hore Soomaaliya ku guuleysatay wareegga labaad bisha sagaalaad September ayadana waxay u badan tahay in Soomaaliya ku guuleysato. Arintaasi waxaad og tahay dowladda Kenya afartii bilood ugu dambeysay cadaadis xoog leh dowladda Soomaaliya saartay si arintaasi ay uga hesho siyaasiyiinsa u hesho si u hesho dad maaragtay ay kala hadasho. magacaaga oo saddexan soo dhawow t v s b c maxaa yacni dacwadda Soomaaliya laga filan karaa salaada? magacaaga saddexan waa Cabdisalaam Maxamed Xaashi, degan Muqdisho. Kolley horta waxaan jeclaan lahaa anigu inaanan wadahadal lala gelinba gabay ahaanba Kenya, maadaama ayna badda inagu iska leenahay, maba aaminsani in wadahadal wax la yidhaahdo lala furo Kenya. habase ahaatee mar haddii ay dhacday waxaan filayaa inay boqolkiiba boqol ay Soomaaliya ku guuleysan doonto badda, saas ayaan rajaynayaa. Cabdirashiid Sandheere, raadiya iyo telefishinka s b c, Muqdisho. shirkadda beerista timaha ee Fital ayaa soo bandhigtay dadkii ka faa'iidaystay labo bilood kadib. warbixintan waxaa noo egayay wariyaheenna Maxamed Faarax Oomaade. xarunta beerista iyo qurxinta timaha ee Fat Medical oo ku taalla magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay waxa ay soo bandhigtay natiijada ka dhalatay waxqabadkii iyo beeristii timaha ee loo sameeyey dadyow kala duwan, kuwaasi oo ka yimi gudaha Soomaaliland iyo waddamada jaarkaaba. waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Maxamed Axmed Xirsi, isaga oo faahfaahin ka bixiyey waxqabadka xaruntani. anigoo ah guddoomiyaha Fatmed East Africa, waxaan ummadda reer Soomaaliland iyo gaar ahaan qaaradda Afrika u sheegayaa in ay toban bilood ka soo wareegeen waqtigaanu aasaasnay xaruntan. maanta oo ay ku beegan tahay 19-bishii 9-2019, aniga waa aragtaa madaxayga shan bilood ka hor baa lay beeray. hadda timihii dadku way garan layeenba, waxay leeyihiin maan ninkan Doctor Maxamed ahayn, dee faa'iidada leeda waa intaa. marka horena waxaan ahaa qof dhukuran, timabaygumay oolin. haddaba bulshada waxaan u sheeganay inay ka faa'iidaystaan chaniska dadkii loo beeray, way nala joogaan, dhakhaatiirtina way joogtaa. dadkeena inta badan waa society, waxay isla dhex maraan, xanuun ay keenaan, caafimaad daraa. shanta gobole, lixda gobole Soomaaliland ba lix dhakhtar baa naga beeray, lixda dhakhtar baa qaar baa jooga. dee dhakhaatiirtu way beerateen haddii ay dhib keenayso ama wax ay side effectiya ku leedahay xanuunada sida xanuunada. marka waxaa leenahay bulshada waxa weeye adeegina waa adeeg fudud, wax dhibana ma keeno. sida oo kale agaasimaha xarunta Fat Medical Ismaaciil Axmed Haybe ayaa isna geestiisa faahfaahin ka bixiyey natiijada laba bilood kadib dadkii timaha loo beeray. maanta waxaan doonayaa halkan in su'aalo badan oo bulshadu ay isweydiinaysay geeska Afrika ay ka mid ahaayeen timaha see loo beeraa, timaha halkee lagu beeraa, timahan la beeray miyay daadan doonaan, timahan qofka ma timo artificial oo madax laga saarsaarayaba siday timuhu soo baxayaan, suurtagal miyay tahay qof bidaar lehi inuu waxa weeye timaha u soo baxaan. waxaasoo jawaabaa oo runtii u baahnaa aanan ka jawaabi karin aragti qoraal ama tiri. maanta waxaa fursad ay u heshay bulshada intii dareenaysay adeegan in si practical ah oo waxa weeye cad oo indhahooda ay arkayaan qabanayaan ay jawaabahoodaas oo kooban maanta halkan uga daawadaan, islamarkaana ay ku qancaan wixii su'aalahaas ay isweydiinayeen ama ay ka tabanayeen. ha sidee loo beeraya timahan la beeray, ma soo baxayaan, iyo suurtagal ma tahay qof ilaahay bidaar u sameeyey inuu mar labaad tima yeesho. Doctor Oodugaan oo ka mid ah dhakhaatiirta xaruntani ka howlgalaha ayaa isna waxa uu sheegay in intii xaruntani furnayd oo haatan gaadhaysa laba sannadood ay fuliyeen timo beeris 200 ilaa 300 oo qof, kuwaasi oo ka kala yimid Soomaaliland iyo guud ahaanba caalamka. waxaanu sheegay inay tahay xaruntoodani mid la ysku hadlayn karo. ugu dambeyntiina qaar ka mid ah dadkii timaha iyagu loo beeray ayaa halkaasi ka hadlay dareenkoodana sidani u dhigay. waxaan ahay customer beeshina oo beertay timaha Fat Medical 9 bilood ka hor, wadarka saanimka si fiican bay igu socdaan, ilaalaanka aad baan ugu qanacsanay, alxamdulilah si fiican bay igu soo baxeen, waan ugu qanacsanahay. wax side effect oo aan ku arkin ma jiraan, alxamdulilah aad iyo aad baan ugu qanacsanahay. okay, thank you. I came from Ethiopia for a transplantation service to Vatamind at Hargeysa branch. Mohamed Farah Oomaade, wararka warbaahinta SBC Hargeysa.
taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa ballan qaaday inuu wax ka qaban doono amniga magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa noo eegaysay wariyaheenna Xamdi Maxamuud Maxamed. munaasabadani xil wareejinta ahi ayaa maanta waxay ka qabsuntay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay xildhibaanada labada aqal, wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo safiirada caalamku fadhiya Muqdisho, taliyaashii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka iyo marti sharaf kale, waxaana xilka wareejiyey ex general Bashiir Cabdi Maxamuud Bashiir Ameeriko, asigoo ku wareejiyey dhigiisa taliyaha cusub general Cabdi Xasan Maxamed. waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Odwa Yuusuf Raage. waxaan leeyahay markaa dabcan taliyaashii horena waynala joogaan, taliyihii dambe loo yimidan asigana wuu joogaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu yimiday. waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala inaynu dhexsan doonto shaqo wanaagsan, si wadajir aan ku shaqaytoonno hadafkeenna iyo aragtideenna iyo aqli. sidoo kalena waxaa isna munaasabada ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir mudane Cumar Maxamed Maxamuud Finish, asigoona si gaara uga hadlay arrintii uu ka dhawaajiyey oo ahayd inuu wadooyinka furi doono. waa inaan u hadlo masajka soo gaarsiiyo madaxda wadankeeda fadhiya ayagoo maansan. waxaan doonayaa inaan wax alla wixii karaankeenna si wadajir ah gacmo isqabsi ah aan u qabanno. anigoo ku hadlaya shacabkii Muqdisho, adinkoo ka taagan ama ka socda madaxdii kala duwanaad ee ciidamada, wax alla wixii karankeenna ah inaan u qabanno ummaddeenna. waa kan ex taliye Bashiir Cabdi Maxamed Bashiir Ameeriko oo xilka ku wareejiyey taliyaha cusub general Cabdi Maxamed Xasan. ugu dambeyn waxaa munaasabada soo xiray taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya taliye Cabdi Xasan Maxamed, wuxuuna soo dhaweeyey hadalka guddoomiyaha asigoona sheegay inuu ku taageeri doono furidda wadooyinka. hadaladiisana waxaa ka mid ahaa sida tan: waxaan u malaynayaa aniga hadal badan maanta ima furna, waxaan ahay nin laga sugaayo shaqo culus inuu qabto, waxaan ahay sarkaal garanaya hawshay sugaysa. waxaan militariga hayaanta dowladda xoogga dalka Soomaaliya laga soo wareejiyey, waxaan kula kaftamay maanta ka bacdi boliiska haddaan tago kala wareeg sarkaal labisa dudama looma oranayo. ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degan magaaladan Muqdisho, duqi magaalada saaxiibka ee leelo magacaabeena weyla joogaa, inaanu xabar ugax ka wada qaadno taas arrinkaas oo aniga iga go-an muxuu ahaa aana maalinta aan wareejin doono amniga oo muxuu ahaa meesha hadda sida loo ilaaliyo si ka duwan loo ilaalinayo. Xamdi Maxamuud Maxamed Xamdixiye, warbaahinta S B C Muqdisho. waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi ku soo abmeeraya warkii aad kala socoteen telefishinka S B C idinkaga imaanayeyna studio uu ku leeyahay magaalada tan Garowe. warka waxaan ila socodsiinaya anigoo Sadcali Canuur Taadko. tan iyo kulan dambe sidaas iyo ammaano Allah.